waxaan mahadda gaarka ah rabaa halkan in aan ugu celiyo saraakiisha iyo ciidamada ay hortaagan oo iyaga dartood aan u awoodnay maanta inaan nimaadno xerada 21-aad. Waa ku mahadsantihiin dadaalka aad muujiseen, nafta aad hurteen, difaaca aad difaacdeen qarankiinna waa idinkugu hambalyeynaynaa. Waa mahadsantihiin. Halkan waxaa ka muuqata tusaale muujinaya burburka qarankeennu sida uu laabtay. Haddaad aragtaan sarta idinka dambaysa xeradii 21-aad oo la dhihi jiray waa xudunta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo la dhihi jiray waa meeshii laga cabsan jiray, waa meeshii lagu faani jiray, waa meesha cadowga ummadda Soomaaliyeed ay ka walwali jireen, maxaa yaalla ciidankee ku jira. Burburka ka muuqda waxa uu tusaale u yahay meesha aan tagnay. Waxaa Ilaahay mahadiisa, laakiin maanta in askartii ka dagaalami jirta mid ka mid oo taliyihiina, wasiiradiinnii iyo maamulkiinnii iyo ra-iisul wasaarihiinni ay idin hor taagan yihiin si aan mar labaad u muujinno midnimo, dalkeennana dib u hagno haddii Ilaahay yiraahdo. Anigoo idinkaga mahad celinaya dadaalka aad soo gasheen, intii dhimatay Allah u naxariisto, intiina noolna waxaan aad ugu faraxsanahay inaad weli diyaar u tihiin inaad dalkiina difaacdaan. Xeradii baan dhex taagannahay, taliyihiinnii baa idin hor taagan, dowladdii baa idiin timid. Diyaar ma u tihiin inaad ku biirtaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Diyaar ma u tihiin in laydin qarameeyo? Diyaar ma u tihiin inaad itustaan galmudug oo dhan oo xoraysan? La shaqeeya madaxda idiin timid, isdiiwaan geliya, xuquuqdiinna iyo qalabkiinna iyo mushaarkiinna mar alla markii laydin dhammeeyo waqtigiinna taliyaad kula xisaabtamaysaan haddaad ka weysaan aniga ii soo sheega. Ballanteennu waa galmudug oo nabada, dowlad Soomaaliyeed oo mida, qabiil iyo qabyaalad ka xor ah, qoloqolo ka xor ah, aan soo celinno sharaftii ay lahayd xerada 21-aad, aan bilowno inaan dib u dhisno sida ugu dhaqsaha badan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.